waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimo dhacdooyin oo maalmahan idaacadaha iyo social media si aad ah uga baxay arintaas oo ah gobolka mudug gaar ahaan degmada Xaradheere oo anigu aan ku matalo walaha shacabka arintaas oo runtii si qaldan wax looga sheegay laakiin ah arrin meesha ku jirta sida ay tahay oo saxda ayaan rabaa inaan uga hadlo halkan maadaama dalka ay ka jirto arrin aad iyo aad muhiim u ah oo ah dib u xoreynta dalka waxaa jirta ciidamada macuusleyda la yidhaahdo ee jooga degmada Xaradheere oo shalay iyo doraad laysla dhex marayay in ay ka baxeen degmada Xaradheere inaysan sida loo sheegay u jirin laakiin ay wax un ka jiraan sababtaas aan rabay markii inaan faahfaahiyo dhacdadaas halkaas ka dhacday runtii waa dhacdo aysan ahayn inay dhacdo oo laga baaqsan karay laakiin ciidamadii Xaradheere joogay ee xaqoodirarka ahaa ee 2 sano meesha ku sugnaa inay ka cabanayeen in ay xuquuqdoodii ay maqan tahay oo aysan wax xuquuq ah dowladda dhexe iyo dowladda galmudugba aysan ka helin muddada ay ka shaqeynayeen cadowga qawaarijta ay la dirayeen sidaa daraaddeed waxaan rabaa halkan inaan mar kale fariin uga diro umadda Soomaaliyeed inaan u caddeeyo xaaladda maanta saaki meesha ay marayso ciidamadaas magaalada Xaradheere ka baxay qayb ka mid ah inay bannaanka tageen ayna kusoo noqdeen magaaladoodii lana xalliyey tabashooyinkii ay qabeen qaybo ka mid ah welina ay jirto tabashadii sidaa daraaddeed waxaan rabaa inaan mar kale u sheego madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ciidamada xaquudirarka ahee degmada Xaradheere jooga kuwa gorgor ciidamada kale oo qalabka sida dhammaantood aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin dhabar adeega ay u dhabar adeegeen in ay degmadaas qadiimiga ah ee 15 sano ku jirtay cadowga gacantiisa ee laga saaray haddana ay weli diyaar u yihiin degmooyinka kale ee cadowgu haysto inay ka qaadaan in wax allaale wixii xuquuq ay leeyihiin dowladda federaalka iyo dowladda galmudugba ay la meel dhigto oo xuquuqooda la siiyo sida la wada ogsoon yahay ciidamada macuusleyda ee ka howlgala gobollo badan iyo degmooyin badan furuumaha jooga oo cadowga hortaagan waxay u baahan yihiin xuquuqda ay leeyihiin ciidamada kale ee la jooga ee walaalahooda haddii marka ciidanku ay xuquuqooda waayaan waxaa ka dhalan kara waa la ogyahay waxaa ka dhalan kara waxaa waaye inay meesha isaga tagaan in cadowgu dib usoo laabto inuu cadowgu ku farxo arrintaasna arrin saxa ma aha arrintaas hadda waa laga hortegay waxaana ka hortegay dadkii cuqaasha ahaa dadkii nabadoonnada ahaa dadkii siyaasiyiinta ahaa kumana habboona inay mar kale soo noqoto si aysan mar kale usoo noqon marka waxaan baaq u dirayaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo ah asagu taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee ah hogaamiyaha hadda dagaalka socda ee qawaarijta lagula jiro inuu kaalintiisa ka qaato oo una si gaara uga warqabo ciidamada ku sugan degmada Xaradheere sababta waxaa weeyaan meel walba oo ciidamadu joogaan garaam ay leeyihiin mushaarada la siiyaa tababaraa la siiyaa waa la qalabeeyaa intaba ma haystaan ciidanka Xaradheere joogo sababtaas marka ma gara karno waxaan leenahay haddii dowladda federaalka ama madaxweynuhuba ay wax xuquuqa ama wax ay ku bixiyeen ay jirto degmada Xaradheere waxaan caddaynayaa anoo meeshan fadhiya hadda haba yaraatay wax dowladda federaalka ka soo gaaray ciidamada xaquudirarka ahi macuusleyda Xaradheere jooga inaysan jirin bataatanba cidday u dhiibeen waxaan rabaa inay kula xisaabtanto laakiin hadda kabacdi waxaan rabnaa in si saxa loo wajaho arrinta degmada Xaradheere ciidamadaas xaq waxay u leeyihiin in la qarameeyo waxay xaq u leeyihiin saraakiishooda in la dallacsiiyo waxay xaq u leeyihiin in mushaarad la siiyo waxay xaq u leeyihiin wax walba oo ciidamada qalabka sida ee ka soo horjeeda kooxda qawaarijta ah Al-Shabaab ay xaq u leeyihiin oo kale xaq u leeyihiin ma aha in 2 sano lagu dayaco meeshaas Xaradheere la yidhaahdo oo sidii ay u tageen aysan dib uga bixin maalmahan marka waxa la isdhex marayaa waa bixin waa bixintu inaysan wax jirin ahayn laakiin ay cabasho ay qabaan darteed ay u sameeyeen gadood gadoodkiina waa la xalliyey sida loo xalliyeyna hadda waxaan rabnaa iyo si kasi fiican in loo sii wado arrintaas waxaan halkan marka rabaa inaan mar kale iyo mar kale iyo mar kale ugu hambalyeeyo ciidamadaas qalabka sida dhammaantood ee ku sugan degmada Xaradheere
آدي آدي أمها سيهم ليجوا ذي أضاديين ضبا أول أنتي ضبا محلها مجي سولها وعمي ما أها إن وقت كان دب لو جسوا عليا قانتي أدو قال جو حري ما قال هذا حر دهني سيدا كله وحنا ليه هاي دولة الجل مدو مدحوين هذا أحمد عبد الكريم خطر أصقنا كالمت أقول أدنى لو كقاطه هذا ما حقدر كاي مش هسجوا آدي آدي أمها سنتين